haweenku waxa waajib ku ah inay baaritaan ku sameeyaan naasaha xilliyada ay guryaha joogaan bishiiba mar si ay uga hortagaan xanuunada halista ah ee ku dhaca naasaha sida kansarka iyo burooyinkaba dumarka u geeriyooda kansarka naasaha waxay u badan yihiin kuwa isbitaalada ka raagay ama aan goor hore tagin ma ahan inaad booqatid hospitaalka mar aan waxba laga qaban karin oo cudurkii ku sii baahay guud ahaan unugyada naasaha inaad xilli hore ogaatid cudurka ama cilladda aad qabtid waxay kaa saacidaysaa in khatartii cudurkaas uu kaa yaraado ama daaweyntiisa ay sahlanaato sidee u samayn kartaa baaritaanka naasaha adigoo gurigaaga jooga si aad u ogaatid badqabka naasaha si aad u samayso qaybta koowaad ee baaritaanka dhabarka u seexo isla markaasna barkin dhigo ku-aadka garbaha gacantaada midig ku barko adeegso saddexdaada farood ee suulka ku xiga ee bilow gacantaada bidix inaad naaska midig qunyar ku riixdo oo ku wareeji naaskoo idil dareen haddii ay jiraan wax isbeddel ah sida kuus ku yimaada naasaha sidoo kale baar xagasha u dhexeeyo kilkisha iyo naaska waxaa ogaan kartaa haddii isbeddel uu ku yimaado qaabka iyo mugga naaska ama wabure ay jirto mar labaad qaabadii hadda oo kale ku samee naaska kale ama kan bidix waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee baaritaanka waa inaad hor istaagtaa miraayadda isla markaasna labadaada gacmood hoos u sii deysaa adigoo toosinaayo waxaa caadi noqon kara labada naas inay kala yar yihiin marka xigta labadaada gacmood kor u qaad oo eeg muuqaalka guud ee naasaha sidoo kale eeg haddii ay jiraan calaamadahan soo socda sida isbeddel xagga midabka oo ku dhaca maqaarka ibta iyo guud ahaanba naasaha sidoo kale haddii ay jiraan isbeddel ku yimaada booska ibta naasaha xanuun iyo finan ka soo baxa naasaha ugu dambeyn waxaan u gudbaynaa qaybtii saddexaad ee baaritaanka eeg ibta naaska oo qunyar ku qaba ama ku riix suulka iyo farta ku xigta si aad u hubisid inuu jiro wax dheecaana dhiig iyo malax ka soo baxda ibta naaska baaritaanada ha sameynin xilliyada dhiigga uu kuu joogo ama aad nuujinaysid sidoo kale ama aad uur leedahay xilliyadaas naasuhu waxa ku yimaado isbeddelo dabiici ah ayaa ku yimaado waxaa wanaagsan inaad samaysid 3-7 cisho kadib kolkaad dhiigga ka qubaysato fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadahan waxaa waajiba inaad booqatid xarumaha caafimaadka si baaritaan lagu sameeyo ogsoonow isbeddel weliba aad ku aragtid naasahaaga micnaheedu ma ahan inaad qabtid xanuunka kansarka ah waxay noqon karaan cillado kale ama waxyaabo caadi ah oo normal ah ayay noqon karaan mar walba waxaa wanaagsan inaad booqatid xarumaha caafimaadka haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay si loo